waxaanu wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawoow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka qodobadan kugula wadaagi doona waxaa ka mid a dib u soo laabashada dagaalada iyo xiisadaha laga baqo inay dhex maraan waddamada geeska afrika ku yaala etoobiya oo bilowda qorshe ay dowladda masar iyo suudaan ay ka caroodeen iyo jawaabta dowladda masar arrintan ay ka soo saartay xogo ku saabsan shiinaha oo dusha kala soconaya isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha dalka afghanistan xilli xuduuddiisa ay ku dhowaadeen kooxda daalibaan macluumaad ku saabsan diyaaradda dowladda maraykanka ee ku soo riday xilli ay dulmaraysa safaaradda ay ku leedahay magaalada baqdaad maxay tahay diyaaraddaasi maxayse taa qorshihii ay damacsaneed xubnaha dowladda indiya ka tirsan ee la qabtay iyagoo u basaasay hay-adda sirdoonka ee dowladda baakistaan macluumaadyadaasi iyo kuwo kale ayaan kugula wadaagi doonno ay ka mid yihiin tareenka dheereeya ee dowladda turkiga ay farsamaysay ee isku xiri doona istanbul iyo ankara qodobadaas iyo kuwo kale ayaan gordhow kula wadaagi doonaa ku soo dhowo mar kale marcadda show waxaa muuqanaya mar kale inay dib u soo laabteen xiisadii u dhexaysa dowladda etoobiya oo dhinaca iyo dowladaha suudaan iyo masar oo istaageeraya wararkan ayaa waxay la xiriiraan xiisadda colaadeed ee kasoo korodhay waddamadani ku yaala geeska qaaradda afrika kuwaasoo u muuqanaya in dagaalkooda uu dib u bilaaban karo inkastoo aanay muuqan dhaqdhaqaaqyo dhanka militariga ah iyo dagaalo saddexdani dowladood ee geli karaan haddana dowladda etoobiya ayaa qaaday tallaabo mar kale si weyn kaga caraysiisa dowladda masar tallaabadaasi oo ah inay bilowday buuxinta biyo xireenka dowladda etoobiya ee ka dhisaysa biyaha webiga niil xukuumadda uu hogaamiye dr abiy axmed waxaa si weyn kaga soo horjeeda waddamada reer galbeedka kuwaasoo ku cadaadiyey inay dib kagala soo baxdo ciidamada boqolaalka gaaraya kadib dagaaladii ka dhacay gobolka tigreega iyada oo dowladda etoobiya u muuqanaysa iminka inay dib u soo laabatay ayaa waxay bilowday xiisadii dowladaha masar iyo suudaan kala dhexeeyey waxaana dowladda etoobiya ay rumaysan tahay in tplf ay ku soo hubeeyeen labadaasi dowladood dowladda masar waxay sheegtay in durba ay qabatay dowladda etoobiya biyo aad u badan iyada oo xal diblomaasiyadeedna gebi ahaanba ay diiday dowladda etoobiya sida lagu eedeeyey xukuumadda dr abiy axmed uu hogaamiyo waxaa biyoxireenkani kaga baxay dhaqaal ahaan marka la qiimeeyey $5 bilyan waxaana la sheegay inuu hab nabadgelyaa uu doonayo in biyahani ay ku wajahaan etoobiya iyadoo aan la carqaladaynaynin biyaha u gudbiya suudaan iyo sidoo kale masar 6 milyan oo qof ayay etoobiya rumaysan tahay inay koronto la-aan ay haysato qoshahanina waxaa la doonayaa in looga hortago baahida ay qabaan dadkaas masar waxay sheegtay inay tallaabo adag ay qaadi doonto laakiin arrintaas ayaana suurtagal noqonaynin sababtoo ah etoobiya waxaa mashruucaani ku taageeraya oo dhaqaalo badan ku bixinaya faransiiska iyo maraykanka sida lagu sheegay marbixinta kuwaas oo maalgeliya qorshahan laakiin etoobiya waxay doonaysaa inay leexsato 13 bilyan oo mitir kuyubig oo biyo ah biyahaasina waxaa la qaban doonaa dhammaadka bishan sida qorshaha uu ahaa markii hore dowladda masar 3 jeer oo kala duwan ayaa hanjabaad adag ee u dirtay etoobiya balse weli wax tallaabo ah ma aysan qaadin oo hanjabaadeeda waxay ahayd qoraallo ay soo saartay oo warbaahinta ay buunbuunisay laakiin dowladda masar ayaa waxay bilowday inay dhowlato si ay la samayso suudaan waxaana iyaga iyo suudaanba ay ciidamo badan ay kaga sugan yihiin suudaanta koonfureed etoobiyana waa ay u aamustay xilli labadaasi dowladood ay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka sameynayeen iyagoo keliya sii watay qorshahooda ku aadan biyo xireenkaasi iyo sidii loo hirgelin lahaa qorshaha xogaha aan helayna waxay sheegayaan etoobiya hub aad u culus iyo gantaalada diyaaradaha ka hortaga inay soo dhoobtay goobta ay biyoxireenka ay ka sameynayso taasoo u muuqanaysa inay difaac ahaan ay isdiyaarisay etoobiya haddii weerar lagu soo qaado tallaabada xigta ay masar qaadi doonto ayaa laga dhowrayaa warbaahinta aljaziira waxay baahisay dowladda masar inay heshay warqad si toosa kaga imaatay dowladda etoobiya oo ku aadan inay bilaabayso biyoxireenka biyaha webiga niil si ay u leexsadaan biyo aad u tiro badan oo la doonayo inay ka faa'iidaystaan in ka badan 6 milyan oo etoobiyaana sida macluumaadka lagu sheegay dowladda masar warbixin ka soo baxdayna waxaa la sheegay in si toosa loogu wargeliyay qorshahan etoobiyana ay bilowday qorshaha wejigeeda labaad oo ay doonayso in biyaha ay ku leexsato gobolka xiisada ayaa u muuqanaya inay kasoo kordhayaan waxyaabaha kasoo kordhana macluumaadyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha allah shiinaha haddii aan eegna si weyn waxa uu ula socdaa dhaqdhaqaaqyada isbedelada ka soconaya gudaha dalka afghanistan shiinaha waxaa la sheegay inuu iminka uu eeganayo ama uu daawanayo afghanistan waxa ka soconaya iyo kabixitaanka ciidanka maraykanka ee dalkaas iyada oo sidaasi ay jirta ayaa kooxda daalibaan xubno ka tirsan waxaa la sheegay inay si nabadgelyo ay ku qabsadeen deegaano dhowr ah oo dhaca xuduudda ay wadaagaan afghanistan iyo shiinaha sida macluumaadka ay ku baahinayaan warbaahinta dalkaasi afghanistan telefishinka r t ee laga leeyahay dalka raashka ayaa baahinaya xogaha la xiriira in shiinaha si dhow uula soconaya dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda iyo qorshayaasha maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ay ka leeyihiin dalkaasi afghanistan
dowladda Shiinaha sirdoonkeeda ayaa la sheegay dhaqdhaqaaqyadaas inay si weyn ula socdaan maadaama ay gudaha ay ka shaqeeyaan waxaana ay baqdinta ugu weyn ay qabtaa ay tahay haddii dhaqdhaqaaqyada gobolka gaar ahaan kooxaha Islaamiyiinta ee halkaas ay ku sii xoogeystaan in dowladda Shiinaha ay waxyeelo ay kala kulmi karto dhanka ammaanka inkastoo Shiinaha sirdoon ahaan ammaan ahaan iyo ciidan ahaanba ay diyaarsan yihiin haddana waxay aad ay kaga baqayaan qorshayaasha wadamada reer galbeedka ay ku abuurayaan gudaha dalkaasi Afghanistan Mareykanka hadii aan eegnana waxaa lagu warramayaa ciidamadiisa ammaanka inay soo rideen diyaarad daroonis ah oo la doonayo in waxyaabaha qarxo laga soo buuxiyo lagu weeraro safaaradda Mareykanka oo ku leeyahay magaalada Baqdaad sida warbixinta lagu sheegay ciidamada ammaanka ee dowladda Iraq saraakiil ka tirsan ayaa waxay shaaci ka qaadeen in diyaaradaasi la soo riday saacado un kadib markii weerar lagu qaaday mid ka mid ah saldhigyada ciidamada Mareykanka oo ku yaala galbeedka dalkaasi Iraq hannaan difaaciidka dowladda Mareykanka ayaa la sheegay in uu rasaas oo ku furay hawada magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Iraq si uu kaga hortago diyaaradan oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo bartilmaameedkeeduna uu ahaa inay weerar ay la eegato safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Iraq sida warbixinta lagu sheegay saraakiisha dowladda waxaa kaloo ay shaaci ka qaadeen in aanay garanaynin cidda ka dambeysa mas'uuliyadda weerarka tan iyo bilowgii sanadkan 47 weerar ayaa lala eegtay xarumaha ciidamada Mareykanka ee gudaha dalkaas iyada oo 2500 oo askari ee Mareykanka ay kaga sugan yihiin gudaha dalkaasi Ciraaq kuwaas oo qayb ka ah isbahaysiga caalamiga ee la dagaalamaya kooxda Daacish lix ka mid ah weeraradaas ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday diyaaradaha drooniska waxaana ka dambeeyay baa liira kooxaha taageerada ka helaya dowladda Iran dhinaca kale haddii aan eegnana ciidamada booliiska ee gobolka Punjab ee dalka India ayaa shaaca ka qaaday inay xireen 2 ka mid ah ciidamada dowladda kuwaas oo la sheegay in looga shakiyo falal la xiriira in ay u basaasayeen hay'adda sirdoonka ee dowladda Pakistan saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay dokumentiye ee labadaasi ruux oo ciidamada ka tirsan ay la wadaagayeen hay'adda sirdoonka ee dowladda Pakistan ee ISI loo soo gaabiyo xubnahan ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwa ka tirsan ciidamada ammaanka waxaana la sheegay inay kala ahaayeen nin lagu magacaabo Saipay Harbot Singh oo 23 sano jir ah iyo nin lagu magacaabo Garbait Singh oo isna 24 sano jir ah xubnahan ayaa waxaa lagu xiray xaafada ama deegaanka lagu magacaabo Jija oo ka tirsan isla gobolka Punjab waxaana ciidamada ku soo biireen sanadkii 2017kii ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in la helay macluumaad ku aadan in ay dokumentiye la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidamada booliiska halkaas ay ka sameynayaan iyo guud ahaan gobolkaba ay la wadaagayeen hay'adda sirdoonka ee dowladda Pakistan ma jirtay ilaa iminka wax waro ka soo baxay dowladda Pakistan oo ku aadan xubnahan inay iyaga la shaqeynayeen ugu dambeyntii wasaaradda gaadiidka ee dalkaani Turkiga ayaa daaha ka qaaday in uu socdaal ama safaradiisa si toos ah u bilaabi doono mid ka mid ah tareenada ugu dhaqsiyaha badan ee ka dhex shaqeynaya magaalooyinka Istanbul iyo Ankara waxaa hadda jira tareen ka dhex shaqeeya magaalooyinka Ankara iyo Istanbul kaas oo ay dadweynuhu ku qaadato ilaa ku dhawaad 4 saacadood inay labada magaalo isaga kala gudbaan labada magaalo waxaa u dhaxeeya 442 kilometir waxaana tareenka ku qaadataa 4 saacadood iyo 40 daqiiqo inuu ku gaaro magaalada Istanbul ee dalkaani Turkiga markuu ka dhaqaaqo caasimada Ankara hadda waxaa lagu warramayaa oo wasaaradda gaadiidka ku dhawaaqday in tareenkan uu ku dhawaad 30 daqiiqo uu soo yareyn doono waana tareen aad u dheereeya kaas oo la doonayo inuu shaqo bilaabo bartamaha bishan aynu ku gudu jirnay ee July dhaqaale badan ayaa Turkiga kaga baxay inuu dhiso wadadaani tareen oo isku xireysa Istanbul iyo sidoo kale Ankara laba goobood ayuu tareenkan uu joogsan doonaa ama uu ku nasan doonaa xilliga safarkiisa uu ku jiro sida macluumaadka lagu sheegay waxaana sidaasi baahiyay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo wax soo saarka ee dalkaani Turkiga falanqaynta siyaasadda arrimaha sirdoonka ee maracadasho waa nagaynta macluumaadkan kan xigeenta aan ku kulmi doono nabadgelyo